بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبضي داود الملك استوانا غلاس عتان دنيا دعالي دا وتلفيشن كسان استوديو سبقالة هرقيسة وحانو فلانقينتونا حبينتين ورك اي فلانقينتا وحا مرتين نوغا حبينتان أحمد عبد موسى قويهن أو برتاي علونتا بدا قارحان مارتين غان تريدكا أو مركاسيا اسكو قدوبكا إيو ganacsiga badda dhexdeeda ka socda iyo waliba habka dejinta iyo caalamka markaasii ay marka maraakiibta iyo ay wax la soo dajiyo sida loo maareeyo ama sida loo ilaaliyo isaga oo maxay ahay culuntaas maxay ahay Martin Trierka ku soo qaatay dalka Jarmalka markii dambe taxaskiisa gaarka dalka Mareykanka ku soo qaatay nasiib baan maanta u yeelanayn Ahmed inaanu la kulano oo waliba aynu wax ka weydiino arrimaha soo koray ee badda cas iyo gacanka cadmeed oo maalmahan laga hadlayay in wax hoogaa mushaakiri ay ka soo koreen ogoreen Ahmed ku soo dhawow Sahan TV Ahmed Cabdiraxmaan waad baasad walaalo waad ku maasantiin soo dhawintina أحمد وحكم بلعب الهاجو هريسة عشو هريسة بالنسبة كارينا عبطة عس إيو كعك عدمت إيه مكيمي حاد كلا صعطة حاد سنة جاكم نكتة أحمد وسيدا دتك يقولوا جيهين واحد عيرن تو واحد لفلين وباك دعي عبطة عس كدعي بدأ هذا دير برونتي أي سود دجالمي عند إسرائيل يو فلسطينيين سود حقوق ودي ودجالمي لكن واحد بدأ سنة كان inu dagaalka ka soo fiday oo soo dhaafay Israa'iil iyo Falastiin oo soo dhaafay hase yeeshay noqday dagaal adduun ku soo firay oo saameyntiisa ay imka ay dadii soo gaadhay marka waxa keentay inay xutiinto kala dowada ka yimano dhowr tan u dilsan fulad aha oo dad jabhado ay haysteen in marka hadda iyagu ka taageersan madoon inay joojiyaan dagaalka ay Israa'iil ku qaaday qasa ay ka wado aya markaa waxay damcay badii markaa ay weerar ka geystay ilaa magantii loogii 10 markaa ay weerareen iyo qaar kodna ay aftuubteen markaa waxa dhacday markaa ina maraakiibtii waawnaa ganacsiga dunka xambaariyo disin loognahay 180 ganacsiga dunka badan mara markaa taas markaa keentay in ay markii badii bay weerareen markii badii weerareen maraakiibtii weerar u geysteen dadkiina waxa keentay in maraakiibtii waawnaa ganacsiga dunka qaadaysay oo 180 ka badan badan maro ay markaa dii joojiyaan oo taas markaa diidada ku kaantay khalqal weyn iyo laba filan ku noqotay oo waxaan la filay noqotay Yemen runtiina de saameynta inta lagu xujinto in runtu kaanto wax la filay runtii ma ahayn ka tiin wax kaanta dhaqaalaha diidada iyo suuqad ganacsiga iyo amniga iyo dumada qaar koodba in runtii saameyn ku yeelatay dadna waa tahay xaalada u dambeeyay imika Axmed maxaynu kala soconaa waa kii maraakiib la aftoobay waa arabaawday maxaa talaabooyin maxaa la qaaday caalamka dalalka qowda weyna Mareykan oo kale uu ka hadlayay ciidamada ku soo kornay maxaa ilaanka xaaladaha laga qabtay Axmed intayna koognahay waxna waa loog yahay waxna dee waa arrimo sirdoon oo socda weeyaan marka intayna ognahay dowladaha waaweyn dee dhaqaalaha waaweyn dhaqaalinta baadiyooda dee ay gacantooda ku jiro amniga nada ilaaliya xilwana iska saara amniga iyo socodka diida xilwana iska saara waxa marka kaantay inay de khatarta soo kordhay xujinta inay marka damceynta inay ka jawaab celiyaan marka Mareykanka kale isagoo kaashanay duu xulafadiisii buu markiba uu hawlgalay uu ku riday inuu de aawisha xal ka qabto marka Mareykanka markiba waxay aa tax force bay abuureen markiba si looga falceliyo de weeraradan de ay xujintu de badii ay ku khalkhal galiyeen inay isku xirkay xidhanka ay sameeyeen dadna Mareykanka kale iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Spain iyo Bahrain iyo Seychelles dee markaa waxa keenay markaa ay maraakiibtii dagaalka ay hawl geliyaan oo dadna sidii jointly dadna isla jira arinta xutiinta wax looga qabto markaa waxay sheegeen in diyaarado badan oo drone iska lagu wareeyay maraakiibta qudhood inay soo rideen bay sheegeen ilaa ay haddana dee way socota dadaalku oo lagu rabaday in wadamada kale lagu soo biiraan ba dhici karto marka inaan Mareykanka iyo xulafiska tan noqonina laakiin wadamada carabeed imika Bahrain imika ku jirta alliance kan ka hortagaya laakiin Masar baa qudhooda dhici karta inay ku soo biirto maadaama dhaqaalaheedii iyagu wax warkayaan bay inay tahay national security issue in ay tahay ba oo the national security code khalqal ku jiro waayo bertile waxa ay faa'iido jireen 20 milyan ilaa 30 milyan bay maalintii ka faa'iido jireen maraakiibta maraysa ee Suez Canal-ka bakay iyagu wax warkaa bay national security goodi in markaa hadii lagu soo duulo marka wadamada carabeed laga yaabo in makeenay degdeg ugu noo hawlgalaan iskood ayaa imka la filayaa laakiin dadaalku wuu socdaa ilaa haddii laakiin inta loog yahay toos lama weerarin laakiin weerarada soo geystaan waxay soo tuuraan in bilaa had maraakiibta ay fashilan yihiin dadna Ahmed Abdi Muuse hadii arintan ay u sii taagnaato saameynta ay leegay ku yeelan karaan isu socodka iyo dhaqaalaha dunida badxiran ma iman karaan
إما كباس إذا أحمدو سالاش يو أنالايزيشن كلاعار كايو ترتبو حلول أو تعاميس وكلو كرديو بريمرنشنس كي مركب مركب كوالاب وقاديو عاميس ببيعيا مركب عاميس كلو مكو وابو كعالولي هاي وح كرينا أي كينيسا إن مسافة دي تايم كي لجسوجي مكو كلو مركب شينا علاب لقد البضو تايم بي طبعا ماركت كي بعد ده تايم كتلقليا مركب دي ليجا فرحة بدني مكو حلا سادرين إن أي كي بانديمي جيحلي كورونا وكله aad wax kasta badda adduunka global supply chain ku burburo kale in marka saameyn halka gaadho wax kasta qaliyoobaan maraakiibta qaliyoodo oo deliver badan dhaco soo dub dhac badan oo suuqa dhexdiisa laabi laga sugi suuqa inuu dub dhac badan ku dhacaayo leegiya oo rarkii lagu qaadiyo maraakiibta ay ama freight rate ku xanaaf greece lagu dhahdo inuu kor kaco oo de marka ay freight rate ka ma qiimihi badacada lagu qaadiyo kor kaco aymisku kor kaco taas marka wax saameyn ku yeelanaysa iyaduna waa marka la saarayna boqol kiiba boqol deeg dhici karto qiimaha alaabta lagu qaadi jirayna kor u kaado ilaa inta day xaaladna taagantahay deeda marka taasna waxa saameynaysa badeecada adduunka saameynaysa inagu si laakiin still waxaan haysanay fursad kale la haysanayo inoo kumeenan xirnayn swiss kana kumeenan xirnayn waa taa ahmed een waa mahadsan tahay een kale waxa sheegtay inaan swiss kanaalka ayna ku xirnayn oo day meel kale wax soo marayeen een marka la eegayo dalalkan ama maxay gacan ka cadmeen oo badda cas ku soo dhiran iyo kuwan afrika ee jaarka la imka Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Djibouti inta Eritrea iyo in dalalkay sidoo u saameyn kara maadaama afkaba ay ku hayaan meeli wax ka imanayay qaar koodna ay la lokri hero dul dal bila bad ay yihiin maxay saameyn ku yeelan kartaa Ethiopia kala bad malaha xagga ma wax uga yimaada xafada waa inta laba ku yaalo horta diyuulo ma saameyn ku yeelanaysa dabcan laakiin saameyn taasi kala badanaysa imka qaarada Asia iyo Europe ganacsiga kala mar u kala gudbiyay boqol kiiba sideed iyo sagaashan wuxuu mari jiray soo iskana ku mari jiray marka area meelaha xoog u saameeyay isbuucadka ganacsiga wuxuu hortaba saa ishi iyo yurb ganacsiga kala socday weeyaan inaga marka noqono mandaqada ku nalna siduna saameeyay wuxuu weeyaan xagga amniga oo amniga naga saameeyay dabcan markayna dubay inaga ku xidhnay ama salaalayn ku xidhnayn de waxa keenaysa horta marka diyuuda kala oo qiimihi gaadiidka badda oo kooc lagu qaadiyo kooc inagana weyn saameeyay laakiin marka waa dhay kartaa hadii maraakiibtii waa weynay kontarada xamaalita ay joogsadaan marka in xagga duuniyaha iyo general cargo loo leexdo habkii barigii hore dadka wax lagu keen jiray in marka badacadu ku timaado dabcan way keenaysa saameynteeda marka xagga qiimaha laga eego laakiin weynu dhaanaado yurbo weyn dhaanaayo marinka naga xidna oo dibayno furan tahay laakiin qiimihiin baa laga yaabaa intii hore inuu ku kordho amni ahaan uu keenaysa ayada meesha maradii reglement ku soo dagaaltay inuu dagaal toos meesha ka dhaco de waxa keenaysa marka arintiina deeraana kala soo xootiinta taageerta in soo gasho dagaal hore dagaal caalami soo rogooda xootiinta la soo wareeray deeraana runtii deeg faraka laaban oo saxkanaysa marka aad in gacanta dalay sulta dalkuna si balaad hadii daan da xal de nabadeed ee duud aan gaarin oo qarmiido loobin badan gelino taa umar arinta deeg dhul kala dhigantaana halis weyn runtii deeg keni karta deena oo taa axmed een de aqoonta baratay weeyaan arimahan imi ka taaganayno oo marka laga hadlayo isu socodka badda iyo qanacsiga badda iyo waa de een waa cilmi gaar ah aduuna cilmiyada cilmiyada baratay weeyaan marka inuu soo noqono Soomaaliland oo kale oo sirkada arimaha guduhu uu ka hadlay meelo kale oo badan oo laga hadlo geeska ah in Soomaaliland ma ka qayb qaadan kartaa marka waxyaabaha ka jira meesha maadaama aqoonsiga ay haysanayaan dalalka meesha ku nool guddi mar dhex la saaro badda cas iyo gacanka cadmeed dalal badan oo isugu tagayo xulafa ahaana aanay qayb ka ahayn sidee bay uga qayb qaadan kartaa Soomaaliland halkan ku soo gali kartaa waa arin siyaasi weey taas runtii waa arin siyaasi ah in suudankaas sanadii Soomaaliland jirtay waxa diinaa qoysku dambaan anaga lahayn interest inaga nagu jiray wadamada baawariska waa uu interest inaga naga lahayn to total tan jiray laakiin waqtigan xadirka waxaan arkay Soomaaliland interest baa laga leeyahay waxaan noqonay sin baawariskan waa weynaa diido ee demaanta xutiinta dar oo de khatar diido soo kordhaya si marka khatartooda hoos loogu dhigo waxaan noqonay Soomaaliland ka loo baahan la kaashado deena maadaama runjiga uu rido inuu runjiga ku naalno free strategic location aan ku laalo inkastoo aqoonsi diblomaasiyadeed inay laakiin de location key ayn dii joogna ama boqortooyin ahaan ama ayn xool dhaqata ahaan ama dowlad ahaan ee waxay nahay mandaqad loo baahan yahay in qayb ka noqoto dadaalka hoos loogu dhigayo macna khatarta xootiinta deganacsiga dunida ay labadu laabeen marka fursad ugu banaa fursad siyaasi weeye oo wasaarad arbaad dibadda waa roolkeedu weeyaa in engagement caalami ah sameeyso te European Union ka la xidhiidho Mareykanka taas loo xidhin ku xidhiidho marka keen bulbulso dagaal isugaayo digistiisi waxa saameysay arintii laas aanad ba saameysay laakiin ma ka interest arintan soo kordhay waxa dadajisay in macnaha amerika waxa la fariisay markii hore daneeyay barbaray soo degaan oo dadka mandaqadan laga ilaaliyo amnigeeda in markaa ay soo dadikaan dad hore ay daa ay u soo dajeen markaa roolka Soomaaliland maanta uu yahay waxa weeyaan waa rool siyaasi weeyaan rool maaha logistics maaha rool maritime trade maaha laakiin roolka hadda taagan waa roolka siyaasiga weeyaan
رولكا سياسي كان وسير دارما دبدة قال رب أنا فرصة أنا ضيع حتى قدر سمع لك فادي سنو سنو جيني مثلي صدقنا ودي فرصة قاعدنا يسوي ودي باوليس كله معامل يسوي أمريكا الله معامل يسوي إنجليز الله معامل يسوي لكن دول سمع رب أيو سير دارما دبدة قال رب أنا شو دين رولكو دقاتان ودين جيش مك عالمك قيب قلانه أنا ده إن جابسني ده وطي إن أحمد معلم يوتيوب حتى بر على بدات الصومالي على صانة قطعي وملها قاركود مراكيب كافتو بيسي إن مركي ورواد شيرت عدة إسامين تقوي على نيسو دلالك هاي سيدا قهر كها إسامين قهر وي على نيسو محاد كتابن كرتا مركا هنكرا قريبا مركا إنو كحال لإنو دمدا إقار كهو إسامين سورتا ديور من إسامين لكن واحد ودن كان إقار سوميس مصر وكلا كمال سوالهان مصر وحل لحظة سويس كنالكا وحا مرا مراكيب تا يوروبي إيشي وكلا سعودا بقول كبي ستيد سقاشن أيا مرات مركا كود بعد سيم تايم غاس عن أويل كا وسعودا إيشي أما حلي وسعودا يهن يروب يقولون بحال مريتري يقول مركا مركا واحد كيف عيد يقول واحد كل سك على جاري 9.9 مليار سجال بليون أو دور أدون جاري بالجاي هبا إنه كل سك كل ميان تقال خنا كسامي دي اللي واحد وكسو جري تري دخل ده جاري يا شن لاتين مليون لا صدق مليون أو دور بمعلنتي كم عايش شرين شيب نفس لسك برتها مرايا أما ما كونترنايسر كارجو هسيدان أما بال كارجو هسيدان وحد دون هسيدان مركا صبرتها مرايا نوع ذيك دون كارجو هسيدان waxa ka qaadaysa adduun gaaray inta markay wax warkayaan baynu yahay national security goodi ethiopia waxa ku soo biday dalka ka gaadheen macnaha iyagoo dhaqaalaha dhamaad tiilig soo galiba laga saameeyay marka masro kale xog buu saameeyay sawana wadamo laga fuliy runtiinay inay go'aan wadana kooda u gaaray qaataan oo dad toos runtu abaare si khatarta xuduudda ma shaqo saar lahayn dad markasta oo dhibaato dhacdo ama ay arrimahan oo kale dhacaan iyo arrimo kale oo ka waayeyna waxa jira fursado ka soo baxa iyo dalal ka faa'iideysta diblomaasiyadeen iyo amni ahaanba uga faa'iideysta somaliland oo taabatay een haddii la yahay dalalkaas maxay ahaayeen in ka faa'iideysan karaya waa kuwa Soomaaliland qayb ka noqon karta waslay dalalka ay u taalo xagga horna wad ka taabatay in siyaasiyan iyo wasaaradda arrimaha dibadda u taalo exactly arinta waxna wax waa technical oo trade ka diyuuday iyo maritime trade ki iyo shuruucda caalamiga ahayd iyo inaan ka mid noqon arrimaha ilaalinta badda iyo amnigeeda iyo heshiisyada conventions ka caalamiga ah ee amniga barta ahayd maritime authority ma bilhin ba كل يوم ما جد بورس هذا تيجا شرطة وديون هنال قريسون أرمها بورت لوجيكس كيو صوحرست مركبتها يو فسحاد وديو انت أقول لك هي مركب نقطه سكاش ولا يعني مر محمد عثمان الدولة وممنوع لكن وسارت أريمة دي أمني قبضها ويا أمني قبضها أمني قبضها ويا ودي أريمة كور برعبة دي حين إما كروح لو أمني قبضها لو بدلي لكن تريد ميتشل مركب مارتين ما هيد بورس ما هيد ميتشل تودي مارتين ثور ثيو ودي أريمة هذه إنفيرمنتال كونفشنز عالمي بتشرو بدل غول هالنية ترى waxa jira shii saalim iyo raacaba jira cost guard kana kama oo kama banaano waxana sustainability si badan iyo wasaqooda ayamta dad shuruucada UN ka dhigtay raacaysa ba jirta at same time duu xukumeysa dhaqaalaha badan xukumeysa ba jirta marka horta authority noocaas horta ma lihiin diwa poor authority iyo de qod level ka badan ilaalinaysa ya xafiis kama inta telesimiya amniga badaha ah oo ilaa hadda dhaqaalo loo sii deynin oo runtii hawshooda dayim kun iska bilow taydana marka fursad Soomaaliland ugu jirta guud ahaan waa fursad siyaasi weeyaan fursad farsamo oo de arma trade ka maaha laakiin fursad hadda ku taagan oo fursad siyaasi rabta initiatives ka caalamiga in dawladdu ay ka faa'iideysato ana Soomaaliya day in matalin dad digona ugu afkin ku hadlaydana laakiin nagu miska soo fariisana oo de crawl kana saar daarima dibad adiga ka faa'iideysato inagaana maanta baran karno waqtigeeni ay Soomaaliya isku muujin lahayd ay runtay taaganta maanta ugu dambeyntii Ahmed Abdi Musiix aqoonta aad baratay een محمد مارتن تريدكا إيو قيبها كلي كلا دواني هذي نقول لها إذا إن لو global logistics كيو جنس كيو إن واحد شراء كان حصل طبعا نص سومالية أو عمرة أما قيبها international كي بده يقولي هذا تو أما أنت كوب بيجن بضعها السومالي ولا هذا هاته إن من بدنا أو هرنا هنتي دو دلار دعي أو تد بدنا دعي ما دام عاد أقوتنا برتاي هذا يجوا سو شيء دي لهاي لبعتنا أي شرتو ganacsiga Soomaalida dadkii ganacsiga Soomaalida waa weynay ee maraakiibta soo rarnaysay iyaga waxaad oran lahayd maadaama aqoonta ma leedahay halka iyaga waxa oranaya horta markasta guud iyagu waxay doonayaan badeeco jaban inay keenaan marka adduunada ganacsiga dawladaha waxa dawladaha ganacsiga ka mas'uul ah laba dawladba shii soo galaya dadna ganacsiga bay soo furanayaan dadna marka anaga laakiin maadaama deenaga dawladdeenu daanay traffic iyada ay gaar u furtay ha marka hadana dawladdeenu dawlad adduunada dalga qoonsiyaan yahay marka waxa ay sidii metalaadi ay ganacsato kuma tilahay ee khataraha waaweyn oo ku soo wajahay kaga hoos uga dhigi lahayd
dhorta dir halka halinta ma qaadan karto oo dawladda qoonsii ma aha asa shaqan soo soo jeedinaya hadii weelkan ama gaadiidka boodo hadii ay qiimahoodu kordhaan waxa weey nagar nagu noqonaysa hadda hadii wax laga saarana 100% in de value ama qiimahoodu kor ka dhacdo marka si qad loo yareeyo wax oran laha in ganacsiga gacanta lagu dhigo oo aan idii si doonaan bay noogu yeelideedna oo aan badacanta wax soo siistaan ana runtii waxa sa dhacay oo dadna umadii aan cunaa qaban dadne laakiin dawladdu active role qaadato ay wax kasta la socotada iyo qiimaha lagu qaadiyo muxuu noqonaya qiimaha dib laga soo qaadiyo muxuu noqonaya dadna ganacsataad macaynu de wax wax qala gariyo umadii cunaa qabtada dad laga joojiyo dhowr waxa ka dalgu raadeedna oo dawladdu sarta ganacsiga kala daay soo fargelisadeedna ganacsatu waxa la doomadii waqtiga xadir ka faa'iideysanina وتردو واحد وترد تاينا ده إذا كقالي نده بشرها وطبعا ويجي ده ريسك عالمي بس هو كرلي وارون إن جالدك بده قالي من وارون إن عايم شيء ينو كرلي وارون لكن هذا ده وين هني ده ورنا كفاية وبرشنو تانو وارق لكن ده مدة وش بيها ده تحسن بركة وش ده إن شاء الله بيد الله ترد بيح خطر يا ما ده ندرد ده لك عشرة أنا ولعذن درد ده وحنا قبل طار تعدي نقطة ده إمارات كلي يا ده نقطة عمان كحنا يا هذي شينا لفت نقطة يا دو سهرد يعني دولة دل كاشتان أو إن كل جود إن ميلا حتى أنا واحد وأنا ده وحصو وحيسن ولا دنا وأنا هادو تعلق كل سكرين وحول لكن دولة داعي ده بروتكش كدولة ده هوسكران دنا وطيب دي عبد ما تنتى كاسو ها قوي هن أحمد عبد موسى أو برتاي علمي جبرها جارهان كان عصي جبرها وكل جوشة إيو هب كده شنتا هي مارينتا إن بدأ عضها إيو ويل ككانا هذه عاد بعض ما تنتهي وحنو سلف الغيني أريمها خطرت بدن له كسر صبرنا ذيك عنك عدمت هي بتعس هي جود هام بدقالها دون كوحة وكوي ألان كرو ما دام مرينا ده هو وين سويس كنالك هي باب المنتب يوم يلاه وحص مرا دون كأي هو وين بس دي الله هو رتي كرو هي حال هذا الكاسل كمرين أحمد هذه عاد بعض ما تنتهي كان قام هذا غينا وقتي أدنى سيسي وفلان غينتي وأنت كسر كوبينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.